Somali wax bad qaba ma jiraan
waxaa weeye arintaas waxaan ku dardaarmayaa madaxweyne inaad ka shaqayso waxa weeye sidii aad u suumin lahayd ummadda soomaaliyeed mabyaaladka saan uga suumin lahayd adigo oo ilaahay la kaashanay sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen sidii ay isu dhex mari lahaayeen sidii ay midnimadooda uga shaqayn lahaayeen sidii ay horumarkooda uga shaqayn lahaayeen inaad ka shaqayso inaad gobol walba tagto inaad maxay ahayd maamul goboleed walba aad u tagto inaad la shirto waxgaradkooda iyo dadkooda aqoonta iyo dadkooda dalka ka naxay ee dadka ka naxay inaad la shirto waxa weeye maxay ahayd madaxweyne waxaan kuu dardaarmay oo aan kuu sheegay waxa weeye madaxweyne inaad dadka wanaagsan taladooda aad qaadato dadka xunna aada taladooda qaadan inaad ilaahay ku kalsoonaato inaad maxay ahayd dadka wanaagsan la tashato waxa weeye qof kasta oo wanaagsan oo soomaaliya oo dalka ka naxaya oo dadka ka naxaya oo diinta ka naxaya la tasho oo talada wax ka si qof walba talada wax ku kureeya dalka waa la wadaleeya madaxweyne waxa weeye waanu kula xisaabtamayna baarlamaanka waanu kula xisaabtamayna waxa weeye wasiirka wasaaraha caafimaad soo furato waa nula xisaabtamayna wasiirada waa nula xisaabtamayna waxa weeye intaa marka aan kaga baxo waanada madaxweynaha dadweynaha soomaaliyeed waxaan sheegaya ee sharafta ee meel walba jooga ee gudaha iyo dabadba jooga inay dowladda la shaqeeyaan inay ka hunsheegaan inay ka hunsheegaan soo dhoweynta iyo wanaagga iyo sharafta iyo midnimada ay muujiyeen inay ka runjeegaan oo la shaqeeyaan dowladda farkan ifoo ma dhaqdo madaxweyne wax ma qaban karo raiisal wasaare wax ma qaban kara kelia wasiire keligood wax ma qaban karaa askarigu keligii wax ma qaban karo waa in lala shaqeeyaa dowladda dowladda waa in lala shaqeeyaa haddaynu shacabka nahay waa inaynu iskarab taagna waa inaynu xoolaheenna iyo maalkeenna ku bixinna waa inaynu askarteenna maxay tahay aynu mushaharkooda kafaalo qaadna intaynu cagaha isku taagna waxaan kaloo madaxdooda ku dardaarmaya marka aad gudaha wax ka qabato waxaa leeyahay inaad timaado dad badan mumaa soomaaliyeed oo yurub ku nool oo amerika ku nool oo maxay tahay australia ku nool dadkaasna waxay u baahan yihiin inaad u timaado oo iyaga naftooda aadmayso waxa weeye madaxweyne waad salaaman tahay waxaan ku hambalyeynayaa khayr iyo barako ayaan ku hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed waxaan u hambalyeynayaa wanaag iyo sharaf iyo guudiya soomaaliya ha noolo aysan ahay hamigowno aad buu mahadsan yahay cadaldoon aad buu mahadsan yahay qofkiiba boqol faarbooda fare kama qodna kulankeenna caawa insha allahu tacaala marka waxaa jeclahay faarbooda fare kama qodna insha allahu tacaala intana ka soo wadi doonaa waxaan caawa nasiib ku yaalana dhammaantayo soo jireen ah taariikhda iyo raadadka ummadda soomaaliyeed calaamadaha maanta tiyaa guudba ee u taagan ee kasii dambeeya ka mid ah yaan insha allahu tacaala kelmado saliim ah oo wacd iyo waanaba isku jira aynu caawa ka dhigaysan doonaa ee taariikheenna hore wixii annagu laftigeenno aynan maqalbo iyo soo jireen ay noogu ahay marka caawa waxaan nasiib ku yeelanay qof soo jireen inuu nala joogo sidaa daraaddeed waxaan mar dhow makarfoonka ku geyn doonaa fadhiga halgame hadila guulbaya ka mid a s y f t hoyooyinka soomaaliyeed faadumo magli sabatan oo caawa iyaduna halkaa nala joogto insha allahu tacala fadhiga lagu geyn doonaa makrafon
Thank you.